وحمانت مجلد الرسومات بعاصمة الدولة قبلت كجلم دكتور رسمي كقبل لوضي وجه اللباد قرشها نشق الساري دا عاصمة دا ماستر بلان يدو وده فري قدوميها مجلد الرسومات أحنا دقة عاصمة دا مدن عبد الرحمن علي محمد جيد قرو ويقربيه ستجناين حمنا كترسن جناح استد مجلد يا قاسم واحد يا كترسن شقالها الدولة ده سي مجلد الرسومات قدومية جيد قرو ومانتا بوغدي سيدا هوشا نشقد ساريد داه يبيحين تودوين كو سعودان اياد البدي ان داد كردول كان اسكاله اي نشقد داقشتان سيدا وشيغي مالما كوبان سي لو سعود سيدا دردر قلين تا هوشا مهيم كاه اي عاسمة دلقا بلابي سيدا وكالي قدوميها ايا شيغي ان مامور اهان اي لو ريغي دونان لولكا نشقد دلن قلين هدي داد كو مقعابان اي كدقا اديغان امر كان نشقدان وان ودني ودوين كان قاربان هدا كوهر بحيني ودوين صدنا والله باتنا waa shan sano tobana intaba waa baalka oo aha ee waa la soo bixiyay waxaan kala jarnay sabrolog ilaa 800 oo boos aan sabrolog u gooynay 30 sano oo ay wadanku dawladda ay iska jirin oo ama dawladuhu ay taag daraayeen kadib aan musmareeb waxaan ka bilaawnay sabrolog waliba si casri ah u shaqeynaya oo jibbi iska ku jira oo adoo London jooga booskaaga intaad lambarkiisa gelisid aad ka heli kartid shaqo markii ay bilaabato shaqada aqabadooyina ku imaanaayo markasta shaqo la bilaabo shaqada marka hore la bilaabayo waxyaabo aan lagu tashan inaan ka soo dhaxbixi karo xoola yar oo khilaaf iyo maaragtay waxyaabo oo shaqadii dhaliilaha ka soo dhaxbaxay ayaan qabsaday aqabadaas nagu timid aan hakad la galnay oo muddo runtii ay shaqadu nooga taagnayd ilaahay mahaddi aqabadii waa dhamaatay hawshaas waa la xalliyay waxaan rabaa si official inaan u sheego dadka dibadda jooga iyo dalka gudihiisa kuwa jooga intaba inay caqabadina dhamaatay shaqadiina dib u bilaabatay wadooyinkiina saaka aan falayno sabrologiina qofka xataa biri soo doonataa iyo helayso waxaan rabnaa dadka goofleyda oo halkan aan joogno magaalada nayuudhu sumreebta la sameynayo oo master blanka laga sameynayo magaalada geesaheeda oo dhan ayaa la gelinayaa magaalada oldiga hore dhusmareebeed hase yeeshee hadda magaalada koonfurkeeda ayaan ka shaqeynaynaa ilaa 6 kilometir oo magaalada cusub loogu talagalay ayaan hadda maaragtay wadooyinkeedii falaynaa oo kuwii 30 ahaa iyo kuwii 20 ahaa iyo 15kiiba aan ka shaqeynayna dhulkaas marka aan ka dhex shaqeynayno dadka goofleyda oo ay u dhagaxyeysan yihiin intooda badan GPS-koodi waa la soo qaaday waa xareysan yahay in badan oo aan kamidana wax way ilaa hadda meeshii oo dhagaxyeysan waa aragnaa dadkii sheegayeenayna ma haysan ma hayno waxaan rabnaa qofkii meeshaas aan ka shaqeynayno wadooyinka laga falaayo dhul ku dhex leh inuu dhulkiisa muddo 30 habeena oo GPS-kiisa ku qaato oo la xiriiro xafiiska waaxda dhulbixin dhul sumareeb oo muddo dheer u ahayd caasimad maamulka galmudug ayaa tan iyo markii maamulku u soo guuray waxa ka socday isbeddel dhinacyo badan leh oo ay qayb ka tahay diyaarinta nashqadan cusub ee magaalada oo uu hore u daahfuray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble Cabdullaahi Xuseen Roble warbaahinta qaranka dhul sumareeb